in qofkii aflagaadeeyey ama aniga shaqsiyadeyda ama wax ka sheega waxaan u haystaa inay dowladdu qayb ka tahay inay kobciso anshaxumadii asluubtumada dhaqanka siyaasadeed kobcinaysa lacagta ay ku bixinaysa arrintaas inay iska duwisaan ugu baahan dhallinyaro masaakiina oo waxaan macla lahayn loo sheegay oo dadka caayan leeyahay billaahi calaykum dowlad rabta dadka inay ku qabto caayka walama saanta ari barqadiini ma wadin kulay bacac bacac kama daba dhaxdee cayayaankii baraha bulshada warkoodii baabaye beenay orod gabnida saanta ari barqadiini ma wadin kulay bacac bacac kama daba dhaxdee cayayaankii baraha bulshada warkoodii baabaye beenay orod gabnida cabdiraxmaan oo buqrane saxiixa aagii burjiga rabbigu barakada ku laray wakaana baxnaaniyo kartiini birbiriyayo badeeniiso cirshe beenay orod gaabnida cabdiraxmaan oo buqrane
مخرني صحيح عاقي برجيقا ربي قبرك ذا كل راي وكان بحناني فرتين بربيري يو فداني سعشي بيني أرود قابني دا بيني أرود قابني دا بقى عمر عبدي وبقى اللي بتوه الشيخ